السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بروينيو مدنيال كنتي هبون داوديال إدي الهنتي با ميل كستوات كسوغنتين وحاد كسو دواتان برنامجكا ماليلي ور إيوانو أو سيتو ساهدين كغي مادا تلفزيون كالاباد إر تي دي برنامجكا وحان آلابا كسوغا دانا حمنا دينا عورك يوور باينتا سيدو كالي وحان كسوغا دانا قيبتا دينا عقرمدا وحمد أن كل ما نيسينو والمركو هري وحان كوهرينينا حمد توريسي برنامجكا دينا عورك يوور جيسيدا wargeyska le parisien iyo wakaaladda anadori ee wararka oo fadhiisa turkiga waxay soo xigteen warbixin ay soo saareen hay'adaha bini'aadamjinimo ee qaramada midoobay waxayna warbixintaasi ay kaga hadleen muslimiinta ruwangaha ee birmania ee iyo ku gaaray dalka bangladesh in tiradoodu ay boqolaalka badan tahay waxana warbixinadan maanta ay yihiin kuwa si aad ah saxaafadaha ka soo baxaya dalalka reer galbeedku ay si aad ah uga warameen iyadoo dawladda maraykanka ay soo saartay in ganaaxyo kala duwan dusha ay uga saarayso xukuumadda dalkaasi Myanmar ee Birmania kadib markii lagu eedeeyay in ay si baaxad leh oo ballaaran ay u geysteen tacaddey kala duwan oo lagu qaaday shacabiga muslimiinta rohingyaha ee ku nool dalkaasi Birmania gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Arakan ee ka agdhow dalka Bangladesh ee deriska la ah dalkaasi Birmania sidoo kale hay'adda HCR iyo sidoo kale hay'adda socdaalka adduunka OIM ayaa waxa ay soo saareen warbixin ballaaran oo ka warameysa in xaalka dadkaasi ka barakacay dalka Birmania hadda lagu soo waramayo inay kor u dhaaftay 600 kun oo qof oo hadda laga cabsii qabo in bisha nagu soo aadan ay gaadho 1 milyan qof oo rohinga ah oo laga tiro badan yahay oo ku nool dalkaasi Birmania in guud ahaan ay gaaraan dalka dariska la ee Bangladesh halkaas oo ay ku sugan yihiin xariyo fara badan oo ay maareeyso hay'adaha kala duwan ee qaramada midoobay dalka Birmania ayaa bishii uu tan iyo 20-keedii wixii ka dambeeyay waxa bilaabay howlgallo kala duwan oo ka dhan ah dadkaasi muslimiinta oo ay fuliyeen ciidamada dalkaasi Birmania kuwaas oo geystay tacadiyo iyo dambiyo iyo sidoo kale kufsi ay kula kaceen dadka muslimiinta rohingyaha ee ku nool dalkaasi Birmania xaalkaasi ayaa waxa uu yahay mid si aad dalal fara badan islaama cadho u gelisay qaramada midoobayna hore ayaa waxa uu sheegtay in looga baahan yahay xukuumadda Birmania inay joojiso tacadiyada loo geysanayo shacabiga rohingyaha ee ku nool dalkaasi Birmania wargeyska Lupin ee ka soo baxa Faransiiskuna waxa uu ka hadlay kadib markii madaxa diblomaasiyadda ee dalka Mareykanka Rex Tillerson uu booqasho ku gaaray dalka Pakistan waxaa haddaba laga sugayaa Tillerson in uu gaaro caasimadda Kabul ee dalka Afghanistan iyada oo Mareykanka ay ciidamo fara badan ka joogaan dalka Afghanistan saxaafadaha maanta ka soo baxay dalalka reer galbeedka oo hadii aanu ku socono ayaa waxa ay sheegeen Rex Tillerson oo ah madaxa diblomaasiyadda ee dowladda Mareykanka ayaa waxa maanta galin dambe laga sugayay dalkaasi Pakistan inuu gaaro sidii uu la kulmi lahaa madaxda ugu sarreeya ee dalka Pakistan waxaana ay qayb ka tahay booqasho uu ku maray qaar ka mid ah dalalkaasi Aasiya isagoo soo maray dambe isagoo shalay ku sugnaa dalka Afghanistan halkaas oo xitaa saldhigga military ee lagu magacaabo Bagram oo ku yaalla magaalada Kabul ee xarunta dalkaasi Afghanistan oo kula kulmay madaxweynihii Ashraf Ghani madaxweynaha dalkaasi Afghanistan amuuraha Rex Tillerson oo kala hadlay xukuumadda dalkaasi Afghanistan ayaa waxa ay tahay in la xoojiyo dadaalada kala duwan ee ka dhanka kooxaha Taliibaanka iyo sidoo kale ururka Daacish gaar ahaan qaybaha ka fircamay dalkaasi Afghanistan oo lagu soo waramayo in buurleey fara badan oo dalkaasi Afghanistan hadda ay ku tiro bateen maleeshiyinta ururka Daacish ee ka dilaacay dalkaasi Afghanistan Rex Tillerson madaxa diblomaasiyadda ee dowladda Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu ka madax ka yahay madaxweyne Donald Trump ay laba jibaarayso ciidamada ku sugan dalkaasi Afghanistan iyadoo la kordhiyay bilihii aanu soo dhaafnay waxana uu sheegay in dadaal fara badan xukuumadda Mareykanka ku bixinayso sidii hoos loo dhimi lahaa awoodda ay leeyihiin Taliibaanka iyo ururka Daacish balse maanta ayaa laga sugayaa dalkaasi Pakistan iyadoo lagu soo waramay inuu gaari doono sidoo kale dalka India waana socdaal uu ku maraya saddexaas Rex Tillerson madaxa diblomaasiyadda ee dalkaasi Mareykanka wararka bariga dhexe haddaan imanno wargeyska West de France ee ka soo baxa Faransiisku waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Suuriya wuxuuna sheegay in ururka Daacish ee dowladda Islaamiya ay qudha ka jareen dad ka badan 100 qof oo ah bulshada raydka ee dalkaasi Suuriya deegaanka lagu magacaabo qaryateyn waxa ay tahay deegaan ka mid ah gobolka Xumus ee dalkaasi Suuriya waxaana halkaasi hadda ka arimiya ciidanka dalka Suuriya ee madaxweyne Bashar
maalmihii aan soo dhaafnay ayaa ciidanka dalkaasi Suuriya waxay kala wareegeen milishiyinta ururka Daacish ee ka dagaalama dalkaasi Suuriya waxana lagu soo warramayaa in laga helay in halkaasi deegaankaasi qaryateen lagu magacaabo ee gobolka Xumis ee dalkaasi Suuriya in laga arkay xabaal wadareed ballaaran oo ay sameeyeen milishiyinta ururka Daacish ee dalkaasi Suuriya halkaasoo lagu xabaalay dad ka badan 166 qof oo ah dad rayid ah oo ku nool deegaankaasi qaryateenka lagu magacaabo ee dalkaasi ee Suuriya saasi maanta waxaa ku warantay hay'adda u dooda xaqoolaysaanka dalka Suuriya ee marka magaciiga la soo gaabiyo loo yaqaan OHAS Daesh ayaa waxa ay sheegtay in dad fara badan oo shacabiga dalkaasi ee Suuriya ah gaar ahaan deegaanka gobolka Xumis ku nool ay si aad ah cara uga muujiyeen tallaabadaasi xabaal wadareedka ballaarneed ee laga helay deegaanada ka midka ah gobolka Xumis ee dalkaasi Suuriya maleeshiyinta ururka Daesh ee ka dagaalama dalkaasi Suuriya ayaa waxaa lagu eedeeyey inay xabaal wadareedkaasi ka dambeeyeen oo ay ku laayeen rayid ka mid ah shacabiga dalkaasi Suuriya balse guud ahaan xaalka dalka Suuriya ayaa waxa uu yahay mid muddooyin ka dambe ka sii daraya iyadoo deegaano kala duwan dalkaasi Suuriya ay ka soconaya dagaalo qadhaadh oo u dhexeeya Daacish ee ciidamada kala duwan ee ka dagaalama dalkaasi Suuriya gudihiisa sida ciidanka dalka Suuriya iyo ciidamada ay leeyihiin kurdiyiinta sunniga dalka Suuriya oo ay ku dagaalo xoogan wali ay uga soconayaan deegaanka Deir Azor lagu magacaabo ee dalkaasi Suuriya halkaasoo wali ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah maleeshiyinta Daacish ka dagaalamaya dalkaasi Suuriya iyadoo maalmihii aan soo dhaafnay guud ahaan lagala wareegay magaaladii Raqqa ee xarunta u ahayd ururka Daacish wargeyska Le Point iyo Figaro ee Faransiiskuna waxa ay ka hadleen in madaxweyne Cabdul Fattah al-Sisiga dalka Masar uu gaaray dalka Faransiiska waxaana uu wada hadallo la yeelanayaa madaxda sare ee dalka Faransiiska waana maanta saxaafadaha ka soo baxa dalka Faransiiska ayaa waxa ay ka hadleen kulanka ay yeesheen madaxweynaha dalka Masar iyo madaxweynaha dalka Faransiiska iyadoo wargeyska Figaro uu ka hadlay wareysi ballaaran oo madaxweynaha dalka Masar Cabdul Fattah al-Sisi uu siiyey saxaafadaasi Figaro lagu magacaabo ee ka soo baxa dalkaasi Faransiiska kaasoo Cabdul Fattah al-Sisi uu kaga hadlay amuuro fara badan oo ku aadan degmada Bariga Dhexe wadahadalada Suuriyaanka iyo wadahadalada Falastiiniyiinta iyo Israa'iil iyo guud ahaan ammaanka dalkaasi Masar isaga oo sheegay in shacabiga dalka Masar ay go'aan tahay inay caawiyaan dalalka walaalahooda ee shacabiga Falastiiniyiinta iyo sidoo kale inay ka adkaadaan kooxaha kala duwan ee ka dagaalama amba hubaysan ee warar kala duwan muddo ku dambeeyay u geystay ciidamada dalkaasi Masar gaar ahaan gobolada Sinayga ee dalkaasi Masar maanta ayaa waxaa saxaafadda ku soo warrameen in madaxweyne Cabdul Fattah al-Sisi madaxweynaha dalka Masar oo la kulmay madaxweynaha dalka Faransiiska oo kulankana uu ahaa mid looga hadlay amuuro fara badan oo ku aadan xagga iskaashiga laba geesoodka ka dhexeeya dowladda Paris iyo dowladda Qaahira iyo sidoo kale amuuro ku aadan wacdaafsi xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo waaxda milatariga oo lagu soo warramayo inay isla soo qaadeen hogaamiyeyaasha labada dowladood ee Faransiiska iyo sidoo kale dalkaasi Masar wararka qaaradda Afrika ugu muhiimsan haddaan imano wargeyska La Presse ee Faransiisku waxa uu ka hadlay in ciidamada Maraykanka warbixin ka soo baxday ay sheegayso inay ku sugnaan doonaan dalka Niger ee qaaraddani Afrika dalka Niger ayaa waxaa lagu soo warramayaa in bishan afarteedii ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidanka Maraykanka ee qaybta ka ah howlgalka qaaradda Afrika ee lagu magacaabo AFRICOM waxaana maanta taliyaha sare ee ciidamada dalkaasi Maraykanka General Danforth uu ka hadlay wareysi ballaaran oo saxaafadda ku qabtay aqalka Pentagon-ka ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dalkaasi Maraykanku ay wali sii joogi doonaan dalkaasi Niger iyaga oo ka caawinaya ciidanka qalabka sida dalkaasi Niger howlgallada kala duwan ee ka dhanka ah kooxaha aragacayso ee ka jira waqooyiga qaaraddani Afrika ee sidoo kale ururka Boko Haram ee ka dagaalama dalkaasi ee Nigeria General Danforth oo taliyaha sare ee ciidanka dalka Maraykanka ayaa waxa warbixin guud ka bixiyey afar askari oo dalka Maraykanka ku dhimatay dalkaasi Niger xilli ay ka soo laameen qayb goob ka agdhow soodinta dalkaasi Niger uu la wadaago dalka Mali iyagoo ay weheliyaan ciidamo qayb ka ah ciidanka dalkaasi Niger askartaasi Maraykanka ayaa waxaa lagu laayay weerar kadis oo ay ku qaadeen rag hubaysan oo kasoo tallaabay sida wararku ay ku qorayaan dalkaasi Mali oo ka mid ah kooxaha aragacayso ee ka dagaalama waqooyiga dalkaasi Mali Niger ayaa waxa uu sheegay General Danforth inay ku sugan yihiin askar ka tirsan ciidanka Maraykanka oo taageero u fidiya ciidamada dalalkaasi galbeedka iyo waqooyiga qaaradda Afrika
إتاس هذا نقول منه وركدين على سياسة يدعوينك وحان منينا حبيتنا على إسبارك يعيرها ناصر وقيب توجمي مسمى عايتاي إن عيرتويجا كريستيانو رونالدو إيه عيارة كوحدة ريال دي مدريد سيدو كلانا هو عيارة دالكا بورتخيسكا أيها وحو نقضي لاعب كوغو ونكسن دريدا سنتكي لبكون سنتكن لبكون تضبيق طبانيا وانا ماانتا أبال مرينتا بعيسي حالاتو لي هيا دا دون كيكو بادا عاكت فيفا كولان بلاران او لغو مقع داري كولان كبحينتا أبال مرينتا سن الله حلير كا دون كيكو بادا عاكت فيفا أيها وحو قرد هاي حالي مقارد لندن حرونتا عرق دالكا سي انجريسكا كولان كاسي حيدة غرير بورتقيسة كريستيانو رونالدو او دي لكوح دا ريال مادريد ايا واحا مركلة او سحيكتو هو قوليستي ابال مالانتا عيارتويقا الدونكو اقوة ناكسان ايا بيحيسو هاي ادى الدونكو كبادا عاكتا مدعكا اي فيفا رونالدو ايا واحا وهرمارين عيارتويشا كلا عيارتوي ليونيل ميسي او دي لكوح دا كبادا عاكتا بارسلونا او رسدالكا سي ارجنتينا يشتوك لعيارتوي نيمار او دالكا برازيلا او دي لكوح دا باريس سان جيرمان ee dalkaasi Francisco Ronaldo dibaca fara badan ayaa waxa uu ku qaaday inuu sanadkan noqdo ciyaartoyga xiddiga adduunka ee kubada cagta iyo abaalmarinta ay bixinayso ee bixisay xalay tooleed hay'adaasi FIFA ee kubada cagta ee adduunka soo kale tobare Zinedine Zidane tobare kooxda Real Madrid oo ah xiddigii hore ee xulka qaranka dalka Faransiiska ayaa sanadkan waxa uu noqday tobaraha koobaad ee adduunka ee kubada cagta kadib markii laba sano uu socda oo koobka dhagaha weyn ee Champions League uu la qaaday kooxda kubada cagta ee Real Madrid stoqla ciyaartoy fara badan oo kooxda AC Real Madrid ayaa waxa ay qayb ka noqdeen 19 ka ciyaartoy adduunka ugu wanaagsan ee sanadkan soo baxay ee gudoomiye la gudoonsiiyay abaalmarinta ay bixiso xirirka adduunka ee kubada cagta ee FIFA kulankaasi ballaanay xalay ayaa waxa ka qayb qaatay ciyaartoy hore oo kubada cagta ee sidoo kale masuuliyadda ugu sareeya xirirka adduunka kubada cagta ee FIFA oo madax ka yahay Gianni Infantino sidoo kale Maradona iyo Ronaldo waxay ahaayeen xiddigaha ka qayb qaatay kulankaasi ee ahaa xiddigaha kubada aqti adduunka soo maray waa tahay qaybtaasi dhinaca sportka intaas hadaan uga imanno waxaan imanaynaa wararka ugu dambeeyay degmada ah iyo wadamada aan dariska nahay iyo warbaahinta waxa ka qortay wargeyska express ka soo baxa Francisco uu soo xigtay warbixinay soo saartay hay'adda Hearst R ee qaxootiga dunidu waxa lagu sheegay in dalka Sudan dad fara badan oo u dhashay ay dhici karto in dalkaasi ay ka qaxaan waana wararka maanta ka imanaya dalkaasi Sudan oo weli xaaladdu ay aad u caqiran tahay gaar ahaan culada u dhaxaynaysa xukuumadda dalkaasi iyo mucaaradka hubaysan ee ka dagaalama dalkaasi Sudan ayaa waxa hay'adaha kale HCR iyo hay'adda OIM ay sheegeen in dalkaasi ay ka barakaceen dad gaadhiga sanadkan dalkaasi ay ka barakaceen tan iyo markii ay bilaabatay culada labada garab u dhaxaynaysa dad 4 milyan oo shacabiga dalkaasi ee Sudan 2 milyan ayaa waxay ku barakaceen gudaha dalkaasi halka 2 milyan oo kale ay gaadheen dalalka dariska la ah ee kala Uganda, Ethiopia, Sudan iyo sidoo kale dalka Jamhuuriyadda Muqaddasiga ee Congo dalka Sudan ayaa tan iyo 2013 waxa uu cagaha kula jiray xaalad adag oo cakiran oo iyadu ah mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid militariba ayadoo dagaalo foolka fool ay u dhaxeeyaan milishiyada dagaalo foolka fool ay u dhaxeeyaan mucaaradka hubaysan ee dalkaasi iyo sidoo kale ciidanka daacadda oo madaxweyne Salva Kiir madaxweynaha dalkaasi ee Sudan waxana hay'adahani HCR iyo OIM ay sheegeen in laga cabsii qabo sanadkan nagu soo aadan ee 2018 dalkaasi inay ka barakacaan 2 milyan oo kale oo shacabiga dalkaasi hadii la xalin waayo xaalka cakiran ee ka taagan gudaha dalkaasi ee Sudan HCR iyo OIM ayaa waxa ay sheegeen inay ka wargariyeen siyaasiinta dalkaasi in la hakiyo ama la joojiyo colaadaasi socota dalkaasi ee ka taagan tan iyo 2013 wargeyska Liberation ee Faransiiskuna waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda ee dalka Kenya wuxuuna sheegay iyadoo laba maalmood oo keliya ay ka harsan tahay doorashooyinka madaxtinimo ee ku celiska ee dalka Kenya inay dhici karto in mucaaradku ay iskaga hadhaan doorashada waana wararka maanta ugu door karanay dalka Kenya ka imanaya maalinta Khamiista ee nagu soo aadan oo bishu ay tahay 26 dalka Kenya waxa ku beegan inay qabsato doorashooyinka madaxtinimo ee ku celiska ee dalkaasi Kenya kaasoo horey loo sheegay inay ku beegan tahay amba ay dhacayso doorashada 26 ka bishani balse xaalka siyaasadeed ee dalkaasi Kenya ayaa waxa warbaahinta kala duwan ee maanta ka soo baxay dalka Kenya ay sheegaysaa inay ka sii darayaan waxaana lagu soo waramayaa
inay jiraan dibad baxyo kala duwan oo ay qabteen taageerayaasha mucaaradka dalkaasi Kenya, halka madaxweynaha dalkaasi Kenya oo madaxweyne Uhuru Kenyatta oo madaxa ka xisbiga GBL ee dalkaasi Kenya wali ay wadaan mitigada kala duwan ama isku soo baxayda kala duwan ee taageerada ay ku raadinayaan xisbigaasi GBL ee dalkaasi Kenya. Waxaana ay ku soo beegmaysaa xilli guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalkaasi Kenya ee deemo kala duwan ay u soo jeediyeen mucaaradka NASA oo madax ka yahay Raila Odinga, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Kenya, kaasoo bishan 15-keedii sheegay inuuna ka qayb galeen doorashooyinka dalkaasi Kenya ee madaxtinimo. Walow guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalkaasi Kenya ay sheegeen in Raila Odinga iyo xisbiga uu madaxa ka yahay ayna ogeyn waraaqihiisa ku aadan inuu iskaga harayo doorashooyinkaasi. Dalka Kenya ayaa waxaa laga cabsi qabaa in xaaladda siyaasadda ka sii darto, iyadoo guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Kenya maalmihiin soo dhaafnay xubin ka mid ah ay sheegtay inay iskaga hadhay guddigaasi doorashooyinka madaxa bannaan ee dalkaasi Kenya, taasoo ku eedeysay in guddiga doorashooyinku marnaba wax iska bedel weyn aan lagu sameyn tan iyo markii maxkamadda u sareysay dalkaasi Kenya ay diiday natiijooyinkii hore ee ka soo baxay doorashada ka dhacday dalkaasi Kenya bishii uud ee aanu soo dhaafnay. Wargeyska Le Monde ee Faransiiskuna waxa uu soo xigtay warbixin ay soo saartay hay-adda UNICEF ee dhallaanka dunidu waxayna ku sheegtay in 12 milyan oo caruur u dhashay dalka Yemen ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah. Saasina waxaa ku dhawaaqday xafiiska isku duwaha hay-adaha qaramada midoobay ayaa ee xagga bini'aadantinimo ayaa waxa ay sheegtay in dhalinyaro fara badan oo caruur ah oo dalkaas Yemen hadda ay u baahan yihiin inay helaan gargaar bini'aadantinimo, waxaana ay ku qiyaastay dad gaadhaya amba caruur gaaraysa 11 milyan oo qof oo ah dhalinyarada amba caruurta shacbiga dalkaasi Yemen. Dadkaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in si ba'an oo gaar ah u saameysay ama uu saameeyey cudurka kolooraha ee dalkaasi Yemen sida aadka u haya. Waxaana hay-adaha kala duwan ee qaramada midoobay sida hay-adda OMS bilyahaanu soo dhaafnay warbixino kala duwan oo ay soo saartay ay kaga warantay xaalka cudurka kolooraha ee dalkaasi Yemen sida ba'an u saameeyey, iyadoo adeegyada xasaasiga ee lagu talagalay xagga caafimaadkuna dalkaasi ay yihiin baaba kadib dagaaladii ba'anaa ee dalkaasi ka dhacay ka socda tan iyo wixii ka dambeeyey 2015 oo ay isku dhaceen xukuumadda iyo sidoo kale kooxaha hubaysan ee xuutiyiinta ee ka dagaalama dalkaasi Yemen, kuwaasoo lagu eedeeyey in gacan ay la leeyihiin dowladda Iran ee Shiicada ah. Waxaana wararkani maanta ay sheegayaan abahaydahani ay soo saareen ay qayb ka tahay xilli dalkaasi Yemen weli ay ka taagan tahay colaadda u dhaxaynaysa garabyada isku haya dalkaasi Yemen. Qodobka u dambeeya wararka degmadana waxa uu yahay wakaaladda Soona ee wararka u fidisa dalka Soomaaliya waxay soo xigatay warbixin uu jeediyey ama khudbad uu jeediyey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ha dalkaasi Soomaaliya, waxaana uu ka hadlayay xilli ay socotay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Hiir Shabeelle, waxaana uu Mr. Khayre uu sheegay in ay uu ku ammaanayo gobolkaasi Hiir Shabeelle mas-uuliyiintooda iyo bulshada Hiir Shabeellaba sida ay uga wada shaqeeyaan isku duubnida iyo wadajirka. Waxaa kale uu sheegay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay la garab joogto wixii taageera iyo sidoo kale sidii dib loogu soo celin lahaa hay-adaha kala duwan ee dowladda. Qodobkaasi wakaaladda Soona. Intaas haddaan uga imano, waxaan imanaynaa wararka ugu dambeeyay dalkeenna iyo wararka ugu muhiimsan ee dalka maanta. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa saaka gelin duhurnimadii maanta waxa uu ka soo degay garoonka caalamiga ee xumbuli, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ahna afhayeenka xukuumadda maxamuud cali yuusuf iyo sidoo kale mas-uuliyiin aad u badan oo reer jabuuti ah. waxaana uu ku yimiday jabuuti kadib markii uu gaaray dalka uganda oo kulamno kula soo qaatay madaxweyne yoweri museveniga dalka uganda. madaxweyne farmaajo waxa booqashada ku yimiday jabuuti ay tahay mid qaadanaysa 8-4 saacadood. waana wararka maanta ugu door karoon jamhuuriyadda jabuuti, iyadoo 10 maalmo laga joogo weerarkii bahalnimo ee ka dhacay magaalada muqdisho, gaar ahaan isgooyska soobe lagu magacaabo ee magaaladaasi muqdisho. madaxweynaha dalka soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa waxa maanta uu kusoo gaaray jamhuuriyadda jabuuti booqasho howleed iyo kulamo kala duwan oo la yeelanayo hogaamiyeyaasha jamhuuriyadda jabuuti. madaxweyne farmaajo kulan folkafoor ayaa sidoo kale kulan howleed oo la qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa warbaahinta maanta waxay qoraysaa in lagu soo qaaday amuuro fara badan oo ku aadan ugu horeyn khasaaraha ba'an ee ka dhashay weerarka ka dhacay magaaladaasi Muqdisho
تأفريه طبعاً كي بشري أنو كجر رأي كده عي إزجوز كصعب يا مقارنة مقدسه استوى كله واحد لقون سواق عادين إسكاشيجا وده إسكاشيجا حاجة تاجرة الجمهورية جيبوتي هي الجمهورية ده فدرال كيتوبيا إذا أنو أجنة هاي مدحوينها الجمهورية ده مدرس إسماعيل عمر جيل إن كجو أنت هاي تاجرة حكومة ده يا شعب جا أنو ولالكن ده هاي الجمهورية ده فدرال كصوماليا إذا تحصل لك دقائق يا وحكولا كمان توها مدي رد لقون صاري سيد الله حوجين لها دردرا لوجرين لها تاجرات جمهورية جيبوتي كوعدن جمهورية فدرالك الصومالية وحنا كل ما ذكر الدوان يشان مدحوينها جمهورية هي مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية نحر كيسوية هاي إن جيبوتي أخجو أنت هاي حوتين تور على تنما أن لو ذاك دو دالك الصومالية انت هاس ايه كلان تهي قيبتي اوه ريسي ايه برنامجكا وريوانو اوه دينا وراركا ايو ورباهينتا او وريي ناصر عمر او سبالاران نو غلا قيب قاتي ان اد يو اد ايادو ماتا تهي ايه ناصر مصطفى صاحب انت هاسي دينا وراركا ايو ورقيسي دا انت هاس haddaan uga imanno waxa imikaan imanayna qaybta kale ee barnaamijka oo ah mid aan alaaba kulamaanaysino waana xubinta dhinaca qormada oo ah qormo aan halkan idinku soo bandhigno maalin kasta waxaana qormada een maanta isagu noo haya wariye Nasir een Ibrahim oo noo soo diyaariyay qormada maanta een habeen wanaagsan Nasir een waan oo wanaagsan een Mustafa qormada maanta aad u haysid maxay ku saabsan tahay ama baa ay ka hadlaysaa een qormada aan maanta inoo soo diyaariyay ee daawadayaal waa qormor runtii een aad u xiiso badan iyadoo oo aan ka warqabno in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo gaaray een maanta dalka jamhuuriyadda Djibouti hadaba een qormadeena waxa aan bal kor haadinayna sidoo kalena aan bal dib u raacayna duurka ay jamhuuriyadda Djibouti ay ka qaadato ee colada ka aloosan dalka in walaalaha nahay ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya qormadeena la soo dhaafay maanta ee war iyo waano waxaan kaga warramayna kaalinta jamhuuriyadda Djibouti ay ku leedahay u heelinta walaalahooga Soomaaliyeed in uu burbur ku yimid bilowgii sagaashamaadkii dawladdii dhexe ee Soomaaliya waxa tan iyo waqtigaasi ay Soomaaliya lagu hala gashay dagaalo sokeeye oo aafiyay qaranimada Soomaaliya iyada oo ay dad badan ku dhinteen dagaaladaasi kuwa badanna ku dhaawacmeen kuwa kalena ay ka barakaceen jamhuuriyadda Djibouti ayaa isla wax yar kadib kulan u qabatay siyaasiyiinta Soomaalida ee talada isku hayay kolkii hoggaanka dalka qabtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wax yar uun kadib waxaa kulanka guud ee qaramada midoobay ee magaalada New York uu kaga dhawaaqay in dunidu ay indhaha ku eegto ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan wuxuuna u fidiyay gogosha waana shirweynihii dib u heshiisiinta ee magaalada Carta xilligaasi oo dunidu u arkaysay in uu baay qarankii Soomaaliyeed shirkii Carta ayaana sal u noqday shirarkii ka dambeeyey oo dhan waxa kale oo aan ogsoonahay in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ka degay Muqdisho xilli ay dunida oo dhan aaminsan tahay in uu madaxweyne isku hallayn karin xaaladda amniga ee Muqdisho taasna waxay maragmadoon u ahayd sida uu ugu damqanayo ummadda Soomaaliyeed waxaana ugu dambeysay qaraxii gelgelay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho bilowgii toddobaadkii hore waxaana lama iloobaan ah kaalintii ay ka qaadatay jamhuuriyadda Djibouti iyada oo jamhuuriyadda Djibouti ay markiiba halkaasii gaarsiisay daawooyin fara badan iyo dhakhaatiiro takhasus ah oo ka qayb qaatay daaweynta dadka ku dhaawacmay qaraxaasi oo u sameeyay qaliin kala duwan wadaba isku geeyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadweynaha reer Djibouti ayaa ah ul iyo dirkeed wadaagana tiraanyo iyo farxadba iyada oo markastana madaxweyne Geelle la garab joogo ummadda Soomaaliyeed hiil iyo hooba waa kuwii hoobaladuna geestooda lahaa calool jibirin baad ka soo celisay ciltirow Ismaaciil caadilkeen ha kula jiro waa tahay waa qormadaas aadka u ballaaran ee aan kaga soo hadalnay dhibka ku dhacday ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay jamhuuriyadda Djibouti ugu heelisay
وحقاق ان مصطفى قرمضا سي وقرمضا عن سيبالارن عن اسكود دول تاغني يدا او قرمتك يحيلك جمهورية دا جبوتي ايو هايسو ومدى صوماليات اي ولالهينا ومرنبا وجوكسن او سيوين اسكو دباس عضو تن ايو مركي جمهورية دي ان صوماليا لورنجري اي بعضي امبا اي دباتك دعدي كون ساقال بقول يكوب يساقاشنكي يدو او دقالة اد اوبا ان او اوبا نا دقالة سوكاية اي هالكاسي بابيين مامولكي دولد دا دولد دي صوماليا تستاسي درادي جمهورية دا جبوتي ايا مروال با ان هيغن او حيد يدا او دادالة اد افر بادن ان كيجي ستي دالكا صوماليا هدي اي نقطو دنعا قرمتكا ددوينها ايو هدي اي نقطو ان مامولكا اي سيدي اوواناك سنا اي امادة صوماليات اي اودسن لهايين مامول يدا او قعوين كيجي ستي يدا او انان الاوين ان شركي لابديكون اي مدحوينها جمهورية دا جبوتي مركو تلالا قبتي او جوجل دقاي امادة صوماليات سي اي او صوردستان دولد ay iyaku iskood u leeyihiin oo ay isku maamulaan sidaasi daraadeed waxa jirta jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ay walaalheena in ay dowlad haatan ay ka taliso dowladaasi oo lagu soo doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi ee farmaajo oo isagu dadaal weyn ugu jira sidii xasilooni uga geysan lahaa isaga iyo dowladiisuba ee dalka Soomaaliya ee Mustafa waxa aan afar iyo tobankii bishan aan ku jirno waxa uu ka dhacay ee weerar baxnimo isguiska soobe oo isagu ah meel run ahaantii aad ee dadweyne aad u fara badan ay ku sugnayeen oo suuqyo aad waaweyn oo laga ganacsado ku yaalaan taasi oo weerar run ahaantii aad u foolxun u argagax geliyay dadkii ugu badnaana ay ku dhintaan mar qura uu ka dhacay magaalada Muqdisho taasi oo in ka badan 318 qof ay ku dhinteen halka dhinaca kalena inka 266 qofna ay ku dhaawacmeen dadkaasi dhaawaca loo qaaday ee dalalka Turkiga, Saudiga iyo Suudaan sidaas daraadeed jamhuuriyadda Djibouti ayaa iyadu kaalin weyn ka qaadatay iyada oo madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti amarku bixiyay in sida ugu dhaqsaha badan ee lagu gurmado umada Soomaaliyeed ay dhibaatadu ku dhacday halkaasii uu gaaray Dr. Jaamac Cilmi Cooki wasiirka caafimaadka isagoo dhakhaatiir aad u fara badan oo reer Djibouti ah iyo daawo aad u fara badan gaarsiiyay ee umadaasi ee dhibaatada aadka u foolxun ay ku dhacday in kadib Mustafa waxa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isagu safar ugu baxay dalka Uganda sidoo kale waxa uu joogaa maanta dalka jamhuuriyadda Djibouti isaga oo muddo 48 saacadood joogaya sidaas daraadeedna waxa ay dibu joogaa safarkani ee weerarkaasi baxnimo oo umada Soomaaliyeed iyo dawladdeeduba ay guntiga dheeshees kaga dhigeen sidii cadawga Soomaaliyeed meel mida lagu joogsan lahaa oo gibi ahaanba laga tirtiri lahaa dalka Soomaaliya safarkan ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti ay si weyn uga wada sheekaysan doonaan iyo shirka IGAD ee nagu soo eedan siyaabaha uu dhici doono in Mustafa run ahaantii waa wax aad loogu xumaado in dalka Soomaaliya ee walaalheena ay dhibaato mar walba soo noqnoqoto oo tii ugu foolxumayd ay ka dhacday 14-kii bishan aan ku jirno October isguiska soobe taasi oo jamhuuriyadda Djibouti iyo madaxweyne Geelaba ay mar walba ay u soo joogan sidii umadaasi aan loo garab joogsan lahaa hadii ay noqoto u heelin iyo sidoo kale gargaar bini'aadantinimo oo ah cunno daawo iyo wax walba oo la garab joogsan yahay hadii ay noqoto talo wada tashi iyo dib u heshiisiin umada Soomaaliyeed si aan meesha looga saaro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee dhibaatada weyn ku haysa umada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Guud ahaan waad dhamaysay Naasirow, waxaa kaloo xusid mudan inaan qormada kusoo tilmaamnay dhibka Soomaaliya ku dhacay iyo sida Djibouti ay ugu heelisay oo ay ugu weyneyd shirkii magaalada Carta lagu qabtay Soomaalida, iyadoo oo shirarkii ka dambeeyey ee qabsoomay ha noqoto Embigati iyo shirarkii kale ee Muqdisho ku qabsoomay ee madaxweyneyaasha lagu soo dhisay baa la tixraacay nidaamkii lagu soo dhisay dowladda Carta.
ان وحا ان مصطفى سيدو كره ان حسيد مدن حدي عاد مدوين كان اوغو دنبيسا امده الصوماليه ورباهينتا اد سي وين وحا او سودا انو دهارا دور نهانتي اد لوغو سو هرجيدو دباتدا او شعبكو مغالده دونان ها جوغاني اي ليهين وان كدالي دباتو قرح وان كدالو دوني مينو دولد نمو يو نبد يو حسيلوني ايان ربنا قرحانينا وحا او ديري جرين يو كرتي سيارة اسيجي ummad Soomaaliyeed iyo xukuumadda haatan ka taleysa ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya wa jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka oo madaxweynuhuna uu heegan amba guntiga dishes kaga dhigay madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadiisa sidii in loo tirtiri lahaa ururka sida baxalnimada dadka u leenaya ee Shabaab ee guud ahaan itaas ba ugu dambeysay barnaamijkeenii war iyo waano waxaan markasta u mahadnaqaynaa farsamaya qaaninta sida hawlkarnimada nagala qayb qaadata habsamo bixida barnaamijka barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono maalinta bari nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.